ugu dambeyna waxaa TikTok lagu soo daray dark mode. Sidaad arki kartidba TikTok dark mode ayaa yeelatay. Dabcan aniga feature-kan aad ayaan u sugay oo barnaamijka TikTok waxyaabaha igu qasbin jiray inaan waqti yar isticmaal ama aan soo gelin waxa ka mid ahaa in oo markaas iftiinkiisa aad u badan yahay. Haddase dark mode ayaa lagu soo daray ee kale ina mari si aan ku tuso qaabkaad markaas ugu dhigan lahayd taleefankaaga cusub. Ina mari. Soo gal TikTok ee mowqifta markaas settings. Halkan hoose waxaa ku soo biiray meel loo yaqaan display ama sidaad arki kartidba gudaha u soo gal kadibna hadii aad rabto inuu dark mode ku noqdo xulo dark. Qaybtan hoose ee markaas ay ku qoran tahay use device settings hadii aad furato taleefankaaga ayuu markaas la soconayaa hadii aad taleefankaaga dark mode ka dhigato asagana automatic dark mode ayuu noqon doonaa. Hadii aad markaas qaybta light ku xulisana asagana iftiinkiisa ayuu hal mar u wada laaban doonaa. Farsamadan aad ayay xiiso u leedahay wayna cusub tahay. Dabcan waa rajaynayaa inaad markaas adigana ay ku soo gaartay oo ku shaqeynaya. Hadii uu ku soo gaaro waan batanka display aad ku arki weysaa settingka TikTokaada waxaad samaysaa tag markaas App Store kan Play Store ka taleefankaaga update garee kadibna ku soo laabo oo arag. Hadii aysan wali ku soo gaarin isbuucyiisu taleefankaaga wuxuu ka mid yahay taleefanada u soo socdo oo soo wada gaari doono. Dabcan dhammaan dadka TikTok isticmaala update-kan wuu soo gaari doonaa laakiin waa lagu kala horeeyaa. Inaad si ogaatasa ayaa muhiim ah. Lagu soo biir si muuqaalkan iyo muuqaalada kale iyo updates-ka cusub ee caalamka teknolojiyada ay ku soo gaaraan. Waynaanu muuqaalka xiga insha Allah. Salaam.